تشاري لا موغرفي لو سياسة دا ودي ورباهين تقاركا هدي اول كعمو فرون ليس سورة ويني ما تقلبي فرون بني سورة وينينا وديا واح سي ديمقراطي ها كومت تدوين كينا واح بوقوكا يعني قادرنا سي ولاكسن انا وقون هل كاردين نيدرها قاركا مركاب يبدلولوي يقبيا بودان و arimaha nolosha ee saameeyay inuu way imaayeen ana waxa guulaad way baynoota tarana maanta ee baaka isku dhamaaday inay ka tashado sidii muraadiya sidii wada kaalinteeda ay ku leedahay sidii ay u soo dhisi lahayn oo ay u sameyn lahayn oo u bar lahayn siyaasadda oo baa tamaata waxa sidaa yahay maynaan xasaamiyay way dadaalay waxa wax lagu farxaa ah oo dareenkeeda inay muujino ah in dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka go'an tahay arrimaha noocan oo dunida inala jaarkaayo dunida kaleba xasaasika in dowladda Soomaaliya ay ka dhigto arrimo biyaal ah oo cid kasta oo ay qusaysaa iyo xataa bulshada inay dadnimeyna oo furan inay ka qayb qaataan arrinkaas waa arrinka u baahan inaynu sawirka ficaanka ka bixino fadlan wixii dhaliya aan leenahay annaga noo sheeg wixii aan wanaag leenahayna ummadda u sheeg marka waxaan leeyahay orda wixii dhaliile xukuumadii baa leedahay horta marka hore inta u sheega wixii wanaag ay u leedahay ummada adduunka la wadaago hawsha kale iyaduna aad u muhiim waa wasla xisaabtanka qofka wadan ku xidhan ka qorayo hay'ad iskaarsinaad ay tahay wala la xisaabtan karay laakiin aan ka fayga marka ku qoro ama beeshkeega waxaan doono waad ka arkaysaa seen sulh xisaabtan waa hawta kale aan tan ka wada hadlay wasaaradda oo qaybta warbaahinta sideed ay isla xisaabtan qof waa sax xurriyad waa haystaa freedom waa haystaa laakiin waa inay jirtaa meesha accountability oo ay xagga ka eegto siyaasadda dalka loo dejinayo waa wax u baahan bogaadin oo istaahilaad iyo ammaan waana fikir aad iyo aad u caafimaad qaba in ay aqoonyahankeeda iyo mihiladayaasha warfaafinta iyo haddii beledkeed leeyahay ururada bulshada iyo inta kale daneeyayaashaaba inay kala tashato oo lala faguro inta aan la gaarin halka xaqa u leh inay siyaasadda iyo xeerarka inoo dejiso oo inoo ay maaragtay abuuri karayso aad bay runtii u qurux badan tahay ammaanna mudan tahay aad iyo aad baan soo dhaweynayaa waxaan qabaa waxa weeyaan tallaabo hore loo qaaday oo ka mid ah tallaabooyinka warwanaagsan ee la doonayo inay wasaaradda iyo institutionada kale ee warbaahintu ay ka noqdaan hormuudo saxaafadda iyo aqoontooda iyo xirfadooda deeqaha dowladda ingiriisku bixiso ee jamlin scholarshipka lada sanadkan waxaa ku jira hal saxaafi oo hore uga shaqaynayay tifiyadeeda marka sharaf weynbay runtii inoo tahay wadankii gudihiisina aanu ku tababarayno saxaafiyiin fursadihii soo baxana aanu ugu dirayno deeq waxbarasho heer sare ah dibadda dhanka kalena aanu dowladdii kala shaqaynayno haday noqoto xeerkii iyo haday noqoto siyaasadda iyo arrimo kaleoo badanba